maanta oo kale waxay ahayd maalinta ay badiba bulshada reer somalilan u dareereen codbixinta doorashooyinka somalilan oo ay ku loolamayeen saddexda musharaxe kale ah faysal cali waraabe oo hogaaminaya xisbiga ucid cabdiraxmaan ciro oo horkacayay xisbiga wadani iyo sidoo kale iyo muuse biixii cabdi oo hogaanka u hayay xisbiga talada hadda hayeee kulmiye oo loo doortay madaxweynaha somalilan tirsi doorashada <muchas> madaxtinimada kaga eg tahay saddex iyo tobankun noofembar oo ah maanta waxaana dhowaan golaha guurtiga somalilan ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi taasoo igu dareen laba sano muddo xileedkiisii shanta sano ahaa balse taa bedelkeeda waxaa ka biyadiday mas-uuliyiinta mucaaradka somalilan oo ku dhawaaqay isbahaysig ka dhan ah xukuumadda islamarkaana saddex iyo tobanka nofembar ay gaari doonaan xal siyaasi ah aanay sheegin inaanay u aqoonsanayn madaxweynaha somalilan marka la gaaro saddex iyo tobanka noofembar guud ahaanba saaka shacabka somalilan waxay u dhexgtaagayaan go-aamada la filaya inay ku dhawaaqaan isbahaysiga mucaaradka somalilan balse saaka indhihu waxay qabanayaan guud ahaanba magaalooyinka somalilan oo badankoodu ay ka yaraadeen jaamki iyo samxadi faraha badnayd taabadelkedana ay shacabka somalilan naawilayaan go'aamada mucaaradka ku dhawaaqi doonaan waxaa xusid mudan in isbahaysiga mucaaradka somalilan laga filayo go'aamo ka dhan ah masiirayga dalka guud ahaanba caalamka waxaa laga warsugayaa go'aamada xisbiyada mucaaradka somalilan ay ka qaataan muranka siyaasiga ah ee ka taagan waqhtiga doorashada lagu qabanayo iyo sidoo kale doorashada soo horreyn doonta